wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland mayrka magaalada Berbera ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay in dhismaha masaajid iyo macxad diiniya oo laga hirgelinayo magaalada Berbera agagaarka kontroolka dhinaca Hargeysa dhulka dhismahaasi laga hirgelinayo waxa dar Ilaahay u bixiyay xildhibaan Bidid iyo ganacsato kale oo wehelinaysay ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay isduwaha diinta iyo awqaafta Sheikh Maxamed Faraare iyo ku xigeenkiisa Sheikh Jaamac Cabdallaale oo soo dhaweeyay dhismahaasi xildhibaanada golaha deegaanka iyo ganacsada gobolka Saaxil dhulkan waxa loo waqfay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil waa dhul uu cabirkiisu dhan yahay 400 mitir iyo jaamacad iyo wixii hoos yimaada oo macadkeedii iyo masaajidadeedii duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay dhismahani lagu barto diintii uu soo dejiyey kaunkan adduunkan diintii uu soo dejiyey ay noqoto goob lagu barto goob ilaahay lagu caabudo goob aqoonta ilaahay irtaamacada laga gaadho waxaan ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ciddii waqaftay waxay sii dhigteen aakhirooday usii dhigteen ka badbaadiyo waxaan ku dhiirinaynaa qofka soonayaan waxaanu sugaanu shaqo kulahayn ee cid kale maamusho marka intuu isagu maamulo aakhiradiisa ha uu sii dhigto sii bal isagu uga badbaado ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdillaahi ayaa ka hadlay dhismahaasi ay wasaaraddiisu ka hirgelinayso magaalada Berbera ilaahayna wuxuu naanta noo qadaray inaanu dhagax dhigi u dhigno macadka asaaskii macadka iyo jaamacadda iyo masaajidka isku qofalan ee runtii baahi badan aynu qabno waayo waa ogtihiino xukuumad ahaanna waxaa dastuurka na faraya ilaahayna hortiina faray subxaana watacaala in masaalixda ummadda ilaalino inaan maxamed diintooda u xifdino oo ilaalino inaan ilaahay subxaana ku xidhno waa xilka ugu weyn ee xukuumaddu hayso xildhibaanada gartay iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee ilaahay subxaana taala waafajiyay inay u dadaalaan u sacyaan Cabdikariim Saciid Saalax Hoon Cable TV Berbera